sanadku waa labadii kun iyo sagaal iyo tobankii saddexdii sannadood ee u dambeysay turkigu waxauu cadaadisyo kala duwan kala kulmayey dalalka reer galbeedka ah labadii kun iyo lix iyo tobankii ayay ahayd markay isku dayaan reer galbeedku inay meesha ka saaraan madaxweyne rajab dayib erdogan iyagoo adeegsanaya siday horuba u barteen ciidamada kala duwan ee turkiga balse dhacdadaas waxay ahayd mid aan guulaysan dadka turkigana si weynaye u taageeraan madaxweynahooda iskana celiyeen ciidamadii qalabka sidee fallaagoobay sanad dabadeed madaxweyne erdogan waxa uu bedelay dastuurka dalkiisa waxaana uu siiyaawado dheeraada ah madaxweynaha jamhuuriyadda meeshana waxa uu ka saaray ra-iisul wasaarihii fadhiidka ahaa balse sanadka aynu ka hadlanay labadii kun iyo sagaal iyo tobankii waxaa jira culaysyo iyo cadaadisyo uu dareemayay madaxweyne rajab dayb erdogan waxaa xumaa calaaqaadka u dhexeeya dalalka reer galbeedka iyo turkiga haddii aynu kala qaadqaadnana turkiga iyo griiga turkiga iyo fiinlan turkiga iyo swiden iya kan ugu daranoo ahaa turkiga iyo maraykanka dhaqaalaha dalka turkigu waxa uu ahaa mid muujinaya inuu hoosudhac iyo korokacba leeyahay lacagta turkigu waxay ahayd mid had iyo gooraale hoosudhac weyn samaysaa reer galbeedku waxay u diideen turkiga xilliga maalgeshi toosa inay ku sameeyaan waxay u digi jireen had iyo gooraale dalxiisayaasha dalka booqdae dalalkooda u dhashay waxayna dalxiisayaashooda u sheegi jireen turkigu inuu yahay goob aan laisku hadlayn karin balse isla sanadkaas waxa uu ahaa mid ka mid ah sanadadii ay ugu wanaagsanee siyaasadda arrimaha dibadda madaxweyne rajab dayib erdogan waxa uu cilaaqaadyo wanaagsan oo waxkoola la samaystay gebi ahaanba amaba inta badan dalalka ku yaalla bariga dhexe waxa uu maalgeshi toosa ka helay dhowr dal oo carbeed aynu ka xusi karno imaaraadka iyo sacuudi arabiya tan ugu daranase waxay ahayd baahida ay qabaan ciidamada cirkae dalka turkiga oo iyagu had iyo gooraale ku codsanaya madaxweynahooda inuu ka bedelo diyaaradaha gebowga ee f lix iyo toban ay ku qalabaysan yihiin ciidamada cirkae turkigu diyaaradaha dagaalka ciidamada cirka dalka turkiga f lix iyo toban ayaa waxay yihiin intooda badna kuwo gabowa isku celcelinna midkiiba waxaa la sheegaa inay daadeedu ka weyntahay labaatan sannadood turkigana dhaqaale burburka iyo xumaanta cilaaqaadka kala dhexeeya reer galbeedka waxa u dheeraa dhibaatooyinka ay ka wadaan dalka kooxaha qaswadayaasha ee kurdiyiinta oo iyagoo had iyo gooraale weeraro turkiga kaga soo qaada waqooyiyada ciraaq iyo suuriya ciidamada cirka dalka turkigana waxaa lagama maarmaan u ah inay helaan diyaarado dagaal oo casriya waqooyiyada ciraaqiyo suuriya ayaa waxay yihiin kuwo buuralaeya gaar ahaan ciraaq ciidamada turkiga ee lugtuno ma ahan kuga geli karaa sida keliyaa kula dagaalami karaan waa inay haystaan diyaarado dagaal oo casriya shantii sannadood ee u dambeysana ciidamada cirka turkigu waxay la daalaadhacayeen inay arintaa xalliyaan xilliyadii hore dowladda turkiga kuma adkaan jirin inay hesho diyaarado cusub amaba dayactir kuwaas oo ay ka heli jirtay dalka maraykanka balse sanadkaas waxa u ahaa sanadkii u gatay madaxweyne erdogan qaabka lagu difaaco cirka s afar boqol kaasuu ka soo gatay dalka ruushka arinta ayaa carow weyngelisay madaxda maraykankae fadhiya washington iyo gebi ahaanba dalalka gaashaambuurta naato turkiguu kala tirsan yahay si cadna wasaaradda arrimaha dibaddaee dalka turkigu waxay turkiga ugu wergelisay inaanay dowladdaasu isku haysan karin qaabka lagu difaaco cirka s afar boqol iyo diyaaradda dagaalkaee casriga e reer galbeedku sida wadajirkaa u samaystaan turkiguna qaybta ka yahay f hyooerdogan arintaa ma aanu ahayn mid u hoggaansamay waxaana uu sheegay labadaba inuu isku haysan karo ugu dambayntana isaguouu yahay madaxweyne turkiya dalkiisuna uu yahay mid xor ah badaacadda uu doonana ka soo gadan karo hadba dalkii uu ka helo qiimo wanaagsanna kaga heli karo waxaana uu reer galbeedka u sheegay inaanu xilligaa jirin qaabka wanaagsanee cer lagu difaaco s afar boqol oo adduunka lagu hayo lacagna y gooyn karto jawaabahaas waxay noqdeen kuwa sii carageliya dowladda maraykanka oo xilliga madaxweyne ka ahaa donald trump ayna ognahay inuu ahaa madaxweyne soo mara maraykanka kii ugu nacbaa didyooga muslimiinta ah erdogan xilligaa waxaa u gacan haatiyay dalalka bariga gaar ahaan ruushka iyo shiinaha oo iyagu u sheegay inay diyaaru yihiin inay ka gadaan qalabyadooda difaaca baahida turkiga ciidamadooda cirku ay qabaan ay iyagu sida ugu dhaqsiyaha badan u daboolayaan soo jeedinta dalalka bariga madaxweyne erdogan markii hore waxa uu arkay inay tahay tuul aada u wanaagsan uo kula gorgortami karo madaxda reer galbeedka ah balse dowladaha reer galbeedka ee donald trump hogaaminayay ma ahayn kuwo booskoodii ka soo degay sidoo kalena erdogan waxauu diiday inuu wax tanaasula sameeyo isqabqabsiga siyaasadeeda u dhexeeya madaxweyne erdogan iyo dalalka reer galbeedka ah ma ahayn kuwo waxtirayay ciidamada cirkae dalka turkiga oo iyagu maalinay maalina ka dambaysaba madaxweynahooda ka codsanayay inuu khilaafaadkaa dhammeeya una soo gacangeliyo diyaaraday ku dagaalamaan amaba u dayactiro kuwa ay haatan haystaan xilligaa siyaasadda arimaha dibadda madaxweyne erdogan waxay ahayd mid maraysa meelahaedii ugu wanaagsanaa waxaana gacanta u soo galay inta badan dalalka ku yaala qaaradda madow oo turkigu uu la gala heshiisyo waxku oola sidoo kale maalinbata ka dambaysa dalka turkiga waxaa lagu soo bandhigi jiray badaacado cusub inkastoo badaacadahaasu ay ahaayeen kuwo aan ciidamada cirkae dalka turkiga ka jawaabi karin su-aalaha ay qabeen erdogan waxa uu sameeyey iskudaygiisii ugu dambeeyey intaanu u jeedsan dhanka bariga waxaana uu u duulay magaalada washington d c halkaasoo kula kulmay madaxweynihii xilliga dalka maraykanka donald trump oo isagu u sheegay inaanu diyaar u ahayn in uu ka iibiyo diyaaradda dagaalka ee f shan iyo soddon balse waxa uu siiyey muddo afar bilood oo erdogan kaga soo fikaro arintaa ruushkan uu celiyo qaabkii uu ka soo gatay s afar boqol arrintaasuna waxay ahayd mid u ka biyo diiday madaxweyne erdogan oo u arkiyey isagu inuu yahay mid si toosa maraykanka looga talinayo daawad ayaa la socda qaybta labaad ee barnaamijka nanoo noqonaysa hadalkaasu markii uu ka soo baxay afka madaxweyne erdogan faladimir putiin waa uu aamusay wax yar dabadeedna isagoo dhoola caddaynaya ayuu ugu jawaabay waan kaa iibinayaa hadalkaa ka soo baxay afka madaxweyne faladimir putiin waxa uu ahaa mid guul weyn u horseedi kara ciidamada cirkae dalka turkiga balse kama aanu faa-idaysan madaxweyne erdogan waxaanuna ficilkiisa ugu yeeri karnaa inuu ahaa ilduufkii diblomaasiyaadii ugu weynaa ee ku dhacay madaxweyne rajab dayb erdogan